culimada Soomaaliland ayaa bayaan ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliland. Bayaankan ayaa u dhignaa: annagu oo culimada magacyadooda hoos ku xusan yihiin, waxaanu soo jeedinaynaa maanta ay tahay bisha May 28-ka sanadka 2022-ka, baaqa nabadeed. Kow, waxaanu bulshada Soomaaliland, madax iyo shacabba ugu baaqaynaa inay si wadara oo guud iyo si gaar ahba u toobad keenaan oo Alle u soo noqdaan si Alle koreeye oo culaysyada iyo dhibaatooyinka jira ee abaaraha, sicir bararka, xanuunada iyo khilaafkaba inooga dulqaado. Labo, waxaanu madaxda dalka, muxaafad iyo mucaaradba ugu baaqaynaa inay danta guud ee bulshada dhowraan, maslaxadda guudna u turaan oo muranka siyaasadeed qaboojiyaan, suulinta khilaafka iyo yareyntiisana ka shaqeeyaan si heshiis wax laysula ogol yahay loo gaaro si nabada. Saddex, waxaanu madaxweynaha si gaara ugu baaqaynaa inuu mas-uuliyaddiisa odaynimo muujiyo oo khilaafka jira ku soo afjaro dulqaad iyo tanaasul, isagoo ku camal falaya xadiiska Nebiga sallallahu calayhi wasallam ee ah: maa min cabdin taraka shay'a lillaahi ilaa abdalahu llaahu bihi maa huwa khayra minhu min xaysi laa yaxtasib. Afar, waxaanu madaxda mucaaradka ugu baaqaynaa inay kicinta bulshada joojiyaan, samatalisnimada iyo dulqaadkana fursad siiyaan si nabadahna rabitaankooda ku raadsadaan oo aanay xaaladan cakiran uga sii darin. Shan, shacabka waxaanu ku waaninaynaa nabadgelyada, ina wada deeqda aynu si wada jira u wada ilaashanno, ogaadana inaanay cidina colaadda iyo rabshadaha ku faa'iidaynin. Bilaayadu marka hore way qurux badan tahay, marka ay dhacdana way fool xumaataa. Inta aanay dhicin aynu ka wada hortagno. Lix, waxaanu si gaar ah ugu nasteexaynaynaa qurba joogta inay bulshada tabaalaysan u turaan oo aanay qabyaalad iyo isku dir ka shaqaynin, taa beddelkeedana dadaalkooda geliyaan sidii ummaddan wadajirkooda iyo walaaltinimadooda loo xoojin lahaa. Waxaanu ku boorinaynaa inay xasiloonida iyo isfahamka bulshada ka qayb qaataan oo aanay kala fogaantooda aanay ku lug yeelanin. Toddoba, warbaahinta waxaanu xasuusinaynaa inay ku dadaalaan inay faafiyaan wixii bulshadan walaaltinimadeeda iyo isu soo dhowaanteeda xoojinaya oo aanay wixii sii kala qaybin iyo soo gudbinin qaybna ka noqonin isku dirkooda. Sideed, culimadu waxay caddaynayaan inay ka shaqayn doonaan xalinta khilaafka taagan iyo isu soo dhoweynta xisbiyada iyo xukuumadda, iyagoo kaashanaya madax dhaqameedka, ganacsatada iyo dhammaan waxgaradka kale ee danaynaya in hawshan ay ka qayb qaataan. Sagaal, waxaanu culimo ahaan codsanaynaa mar haddii wixii qornaa lagu heshiin kari waayey in dhexdhexaadinteeda la aqbalo, annagoo khilaafka ku xalin doona sida sharciga Alle nooga muuqata, maslaxadda guudna danta u ah. Toban, ugu dambeyn waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu abaarta roob iyo barwaaqo inuugu beddelo, cudurrada, sicir bararka iyo khilaafka oo dhan inaga dulqaado, nabadgelyada inuu xoojiyo, isfahamka iyo isu dulqaadashadanayna waafajiyo. Magacyada culimadan ayaa kala ah: kow, Sheikh Maxamed Cali Geedi; labo, Sheikh Cabdiraxmaan Axmed oo Cabdi; saddex, Sheikh Maxamed Aadan Muxumed; afar, Sheikh Cismaan Cali Xuseen; shan, Sheikh Maxamed Cali Jaamac Garle; lix, Sheikh Maxamed Madar; toddoba, Sheikh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan; sideed, Sheikh Cabdilaahi Makaawi; sagaal, Sheikh Maxamed Cabdiraxmaan Deeq; toban, Doktor Cabdiqani Xuseen Maxamed; koob iyo toban, Doktor Khadar Xasan Axmed; labiyo toban, Doktor Cabdiraxmaan Ismaaciil Khayre; saddex iyo toban, Sheikh Maxamed Cabdi Carab; afar iyo toban, Sheikh Daahir Aadan; shan iyo toban, Sheikh Ibraahim Axmed Xirsi; lix iyo toban, Sheikh Maxamed Ibraahim Jaamac; toddobiyo toban, Sheikh Cabdilaahi Maxamuud Aadan; sideed iyo toban, Sheikh Maxamed Daahir; sagaal iyo toban, Sheikh Yaasiin Macalin Xuseen; labaatan, Sheikh Mubaarak Muuse; koob iyo labaatan, Sheikh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal; laba iyo labaatan, Sheikh Cabdiraxmaan Aadan Cige; saddex iyo labaatan, Sheikh Maxamed Haybe; afar iyo labaatan, Sheikh Maxamed Axmed Fuud. Maxamed Faarax Bale, Telefishinka CBA, Hargeysa.